tano wangar way wangar lab kan lama sembara. Adunya nanti ralawai dage amal daraja nanti salawai anaki nanti akhira nanti ralawai di.
qaariga idan ma sentin darabkiisa roogtaan abba ka soo noqon duraadka magaalada Baydhowa beertii meelare ahmaa sare beert sare al amar yaray beerta onodka dhe tasma beertii al amar roogna abdulla ay galanay martuugani jarta oo farxiye wiilisha dalxiis ma kooyd inta way tasma ritaan tashayne abdulli karam ay duubahay iyo leeba galan ku fiigahay meelana wangaal horta yaada wangaal safe safe leeba raptun isgarsbiye tan ka daras noo raptun isgarsbiye illa hatta siyaar isku fadaay ma argahay wangaal ka dhamaystir fadaay marka raptun tan ku shidanta jawi fayl tan leeba meelmo oo taa gooy oo argahay tan beerta beer xeerad badan waa tan wangaal way wangaal qaab kana lama soo sambare halka banka aray ana boora gasna inga pre balaka jarto way balare amel dadka dhaqanka badana ma kasaayan fariya daayma ka arti balku ma gashay markada way diiday jeego wallahi ka shoo kale kudani waa la faa galas mala wasi laakin maale way kin maalaha qaada asay soobtay way ku turjumaase in dhaqankii kan wiliin dhawna oo ona ka shaqeeyayna si ummatan aan tusna in barna insha Allah dhaqankii intii ku dhawna hata beertun iyo jawi iriba ma labo way buu jawi qabowad dara hambalay dhagagas marka asaba idan ma santin ka dalxiis deegaanka Marooba waa tulaar lay wayno Abdulli in meelo amal ka dalxiis san argaas wangaal liin udar wal bal helow la warta kaptan beertun markaad gooyd udar wal bal aray aamas kana ka bilaawt li gambeelmad oo qofka binaadin kan roonta taasoo ka dhabaa ka taala inuu jeebtu aan doon ka taala marka beerta baa beerro ee inuu waay waxa dhig ka dhawreeyay arta ilaa iyo hada halka saamal ka dhawreeyay ma sha Allah kadda way boo miilo oo gal ku wala hani maali aani sa ka dhagna fadaan oo digar ku jarra bisbis barwaay kaay samaa boo dhaw bari sadma kuwan xilligadii Sacuudi ad roo jirtay aanu safaraasho gala jiray maani la ismiilo laakiin ismiilo jirka la xalo oo madaxa la maale ha reen miilo seeti bam bam ma kisaa oo kuude baadiye waa ah bay dow gees inta la ku toos aanu ku wasmaa marka may dad this is aan gal wan gal de wan gal ah tumar qabsana taaysa saa taargaa dibartu way boo beer oo na seenilan ku waay badana oo xilliyada na seenila ku weena san argaas in inta la ka dalxiisay deegaanka la ka dalxiisay may ku qabtay in beer oo in sheegad oo kiyala qudar noolida shirkad santan leentoon aamahay way boodleen ba meel ma waay wan gaana tala xmari gaana iyo marka san argaas maasha Allah ee ka faraxsan baan tan ku jiray oo inta in ka saaneen ku dhabaro fadhi ma marka way ba dalayarada oo fadaw in meelo gababki iyo quruxda badan ka dalayso fadaw may fariinada dalay magaalada binaamiska dheedalaha ka wadankii dalxiin sare lahayd ma aniga baad mislahayna sabir iyo yaad mislahayna ma sha Allah idan farax san tan geekada anoo aafna qof ku jooyay amal jooyay amal wallahi eeda hay ku qabsadaa raalay ma ana dhiri geliya saas aha wangal oo atay la amar hoodan tay ma in ko geek dhamaay balka ki jartana tan dhigay hor balku horta ka saasay wiliga hor ma arag ka in ko wangal oo kulele arag in jari laakin oo qoon saasay ma dhahay no hatta oo la ku waydi laakin hadii geek aniga horta yar shag magaad yahay ingui amel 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 make it dey amel madik amel madil la kamaala dere kan wa kan una taaysano michael beegi kan olak shibo oo may dere si ah adib bakori amel ba kasas oo ti gursus kor wa gibo reewneed wa gurtri reewneed oo fa dhaqan way balada dhigo darka darka hidi hay dhaqan lana kan ba qayb ku ya dhaqan kono ka faran way buwa amel soo way bajara tabajar koob hangay jal shaahid ka dabo oo kan la soo biwa elunko aga jara koob dal jara laakin way ba ma guurti leena dhaqanka idiinta way dhaale dhaqanka kan ku marka dal hees fayay
ما يدرى ما يبدا انت كويتي ما اصلها هي تبير اصلا قرب بدنا له هلاله هذه ما يا اصلها انا بيروك الارق لكن اول سيده لكن كان كسي معلومه اه هذا جوي فيله هاي ما شاء الله ما استت هيك هذا بيدون انت كدري سركل اساته شهر فرتنا idan ma sentin asahabay ee muqaq qorux badan si sin daawta sin kuma nagaana aragay tan leen bal balmi ee guruni iyo in sheegada inkastoo weer kuma tan guruni ee in ka leen haale wal berta kiyaala ilaa berto aan kiyaana male ba miya kiyaala bi ba kiya waxteen ee gabsnaay ee dalxiisana sinin runi insha Allah sin kuma nagaana si marubin in kiinati abdulkaram ayo fartumideen idjerti idan ma sentin